السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان إذن سلامي أصحابته سباد أوفيشيال جانل أصبحنا وأصبح الملك لله الواحد القهار وحن جونا صبحنما وغايا هذا نوبري الحمد لله شكر لله عافي ماد أيو إلهي نوبو بريسي وحرجينا إذن كان إنا عافي ماد قبتان كي حنوصنا إلهي عافي كي عافي ماد قبل إلهي هاو زيادي انت ديمات إلهي هاو نحريستو أنا قل إلهي أنا وقد ما نحريستو انت حنون سرير الله سارنا إلهي سبحانه وتعالى عافي ما بوحا هسيو ولا ليه قال لي ساك محي هيدن امي صبح نما ايا وحدو بايا محي هيدا وحا ربا انا وحير او برارو جنا هيدن لو وداغو ملك كوباد ولا ليال هيدن لي هي إلهي سبحانه وتعالى ايمان كان وقو ايو محانا نودلو محي هيدن توبدي سنسوحا وأنا أقبل عبادة النداء يوحنا شقي سنين ونادي خيرا أصحابتي إذا قال لي وحنا ربورتينا أنك هادلو ضد يا وحي يقول يوتيوب يا فرتي وحنا ربتا محي هيدا هنا إلهي كعب صدي وحس عمل سوق الجلسيد أنت وحس سوق الجلسيد إذا يقول لهن يوتيوب كذا إنه كوكا لك أما محي هيدا وحس سبسكرايب وسينا يا مهلي سيد وهاي ماشي القصر يا حرابي هاسي اللي كي وحوالا غير الرباب يقول adigana maxay ahaydeen ilaahay ka soo cabsado umba meeshi la soo istaagtay marka walaalayaal waxaan rabaa inta khayrka jacel in maxay ahaydeen ay dadkaas riyadooda beenta ay maxay ahaydeen arkaan xaqiiqada iyo sida meel fiican aan ku gaaro insha Allah taala insha Allah waxaan rabaa channelkaygan wixii aan soo galgelinayo dhan wax maxay ahaydeen khayr inay ahaadaan insha Allah taala waa ka faa'iideysan waxay idin taraayo ma aha inay soo galiyo ma aha wax idinka maxay ahaydeen dadka sheydaanka farxad gelinayo maxay ahaydeen I know waa ogahay dad badan oo khayrka inay faafiyaan jacel inay jiraan khayrka inay fiirsadaan jacel inay jiraan haddana maxay ahaydeen aysan danta u saamixin inay ka soo hadlaan marka walaalayaal waxaan leeyahay insha Allah wax xumaana iyo fisqi iyo fasahaada meesha ma soo dhigi doono inta maxay ahaydeen raadinayso waxyaalaha hadda aan soo sheegayna waxa ka badnaan doonto insha Allahu ta'ala inta khayrka jecel ayaa ka badnaan doonto meesha ma gaaraysid ay leeyina insha Allah inaan gaaraan raba qofka hadii hami iyo dadaal uu ku jiro waxna bulshada uu soo kordhinayo waxa ugu weyn oo horta qofka lagu dhaho waa Ilaahay ka cabso Ilaahay ka cabso hadii lagu dhaho maxay ahayda wax ka fiican ma jiraan Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu dhahay diinta iyo quraanka iyo wax walba dhan oo adeecada Allah qofkii barto oo hal aayada aan dadkayga ka gaarsiinin kula ayaga maxay ahaydeen dambigooda xambaaranayo marka walaalayga marka walaalayaal waxaan rajaynayaa aniga hadalkoodaas inuusan idaawici doonin waayo maxay ahaydeen janalkayga waxyaalo iska caadi ah cunto karis iyo sida cilaan waxa soo kaleeto hore waa u soo geliyay laakiin waxyaalaha hadda ayaga ii sheegayaan oo kaleeto ma soo gelinin oo xaraabada ka sheekeynayaan marka walaalahayga qaaliga ah waxa idin ka codsanayaa haduu ku soo gaaro muuqaalkaygan fadlan inaad subscribe ii saartid aadna ii sheer gareysid insha Allahu ta'ala nabigeena sallallahu alayhi wasallam ayaa waxa uu yimid nin waxa uu ku yiri ya rasuulullah kayfa aqulu xina as'alu rabbi marka aan rabbigay wax weydiisanayo sidee aan dhaha nabigeena sallallahu alayhi wasallam waxa uu ku yiri waxaa tiraahdaa allahumma ghafirli allahu ii dambi dhaaf warxamni allow ii naxariiso wacaafini allow ii caafi warsuqnii ilaahayow ii rasaaq nebiga sallallahu calayhi wasalam xabiibkeenna salawaatullahi calayhi wasalam naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxa inoo sheegay in uu kulminayso ducadani inay kulminayso adduuniya aakhiraba inay ku kulminayso ay ku kaamilayso ayuu noo sheegay hadday naxariis tahay hadday risqi tahay hadday wax walba ay ka hadlayso walaalayga qaaliga insha Allah khayrka isku baraarujino sida aniga idin soo gaarsiiyay insha Allah idinkana walaaladiina kaleeto u gaarsiiyo si ay uga faa'iideystaan waayo waxaa jira dad badan oo khayrka jecel inay ka faa'iideystaan jecel la wadaag walaal macaan mana rabo warka inaan idinku sii badiyo oo hadalka idinku dheereeyo ma rabo halkaasaan rabaa inaan uga baxo waxaana idin leeyahay fadlan channelkayga subscribe ta ii saara like share and comment wixii tala isku saara commentiga igu soo qor oo marka aan leedahay inaan ka soo hadlo aan rabtid mawduuca inaan ka soo hadlo oo jeceshahay oo in laga hadlo aan rabtid mawduucaas nooga insha
شاء الله ولا لا خير كان كسو هذي هذي وكو أتكي هشيد أو كو عجب قليو إن شاء الله كومنتي ذا يبسو حريق ويبسو قر إنا كهشا إن شاء الله خير كان أتقرب تاقن تهين سيانو وقادة ضد بدن أو خير كتعال إنا قرب كيغة تاقن تهين يعني أنا محيه إذا أنا خير كو قد يالين أنا وقع عاجسين أنا أوني يجيبين أو دهين ضد خير كان متعلو إن شاء الله يبسو قر ولا ليال ina idinku sii dheeraado ama warka idinku badiyo ma rabo waayo wax la isku dardaarmo oo la isku sheego waxa ugu weyn waa alla kacabsiga alla subhana wa taala aan kacabsano waayo maanta waa duur berina waa aakhiro ninkii maanta noolna beri ma noolo meesha kaliya u soconana waa aakhiro insha allah aan u shaqaysano aan u socono meesha aan rabno walaalayaal in loo shaqaysto waa aakhiro wax loo shaqaystana ayada ugu khayr badan adduunyada waa mataacul quruur wax yar baa la joogayaa soo aqratayn maaha walaalayaal inaa idinku sii dheeraada ma rabo xoogaa buuq buuqa fiidiyogu ku jiro deriska caruurtooda ayaa buuqayaan cafwan karaale ahaada waa walaashiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.